daqsami rabbi riyay caanaha gacab way hanaaniya marka hore sheekeyga sheeke way hal sheekankaaga sheekeyni aan xasuustay beri waxaa jiri jiray boqor iyo boqorad inan yar oo aad u qurux badanna way lahaayeen marka boqorkaasi waddanku xukumi jiray boqor buur ayaa la odhan jiray marka qasri weyn ayuu ku noolaayeen sooma qasri aad u qurux badan buu ahaa oo aada u ballaadhan qasrigii mugti ayaa loodhan jiray shaqaale badan ayaa joogay waxaan kugu aada ayuu u weynaa oo maxaa mugti loogu bixiyey ma boqoradda inanteeda mugti loodhan jiray maya boqoradda inanteeda nolo adag bay ku noolay mar walbana waa la xabisi jiray shabaabnimadeenida qol dhexda ayay ku dhammaysatay waana la fahmi waay boqoraddu waxaa ugu xidho qolka inanta boqoradda yar shimbir oo kale ayay ahayd marka ay qolkeeda ku xabisan tahay iyadu subax wanaagsan amiira beryaay amiiraddii amiiradahay kac waagiguu beryo waa subax hore kac allah mar kale qolkeedii ka baxday iyadan cidna u sheegin buu iska dhaqaajinay mitaali waa gabar shaqaala waxaanay dar yeeli jirtay boqoradda inanteeda yar dhibaatana may ogolaan jirin marka naaniya iyadu saaxiibo ma lahayn way lahayd aabbaheed ayaa saaxiib la ahaa wuxuuna ahaa boqor cudaysing markaa muu jeclaa mise wuu ciqaabi jiray isaguna aad buu jeclaa wuuna koolkoolin jiray aad buu jeclaa inantiisa ooyada maxaa loo xiri jiray qolka hooyadeeda boqoradda ayaa gabadh kulul ahayd cidna umay ogolaan jiray inay ka sii dayso qolkay ku xidhan tahay allah oo muxuu aabbaheed u caawi waaye dew boqoradda ka xoog badnay qoradda sanyooka ayaa la odhan jiray qof iyada hadal ku celin jirayna ma jiro qasrigoo dhan iyada maamulkiisa lahayd habeen iyo maalinba amarkeeda iyadaa la qaadan jiray amarkeedu baa ka socday halkaa qofnaynu wax sameeye ma awoodi jirin ilaa iyada la tashado na maxaa dhacaya la taagtaagantiin boqoraddaydiiyey amiiraddu qolkeedii ma joogtay iyadu oo markaa maxaad sugaysaan aad iga eegaysaan haddaba baan ku wuri nabti yar idiin soo baadha oo 15 daqiiqo gudahood waa inay hortayda ku joogtaa dhaqaaqa waan idinku wuri socda hey amiirada idiyey soo deg baan ku wuri meesha ka soo deg alla saaxiibadeedii dhabta ahayd ayaan kaa ilaaway boqoradda inanteeda waxaan ku wuri waxay jeclayd filimada habeen iyo maalin inay daawato magaceedana waxaa la odhan jiray soomaan amiiradeedii qaaligeedii soo degay qoorta xataa way xanuunaysaa sidasaa ku eegay waaba ay jaban tahay baa la soo tegoon ku baryaya anigu waxaan ahay inan yaro shaqaala ay dhashay sidaada amiirad miyi anigu dee soomaane sidaan uga soo degi karaa geedka orodo buuggii iga soo qad xafiiska saan u akhristo sidaan uga soo degi lahaa geedkan orod haddii kale geedka waan ka soo dhacayaa baryay ma aha xilligii wax la akhrinayay dee waayaha maxaan sameeyaa ma intan indhaha isku qabato soo bood baan kuri sidii filinka gabadh aktarishad ahayd indhaha isku qabo soo bood marka ma naa naga aamu amiradiye waan ku baraya edwaalkaaga joog isdeji adigu waan ku caawinaynaaye kamarad cod sawir action waaw sidii filimadan uga soo degay maalin kasta geedaha qasriga ku yaalla intan karo ayaan maanga kala soo degaya qof iga celin karaana ma jira haba yaraatee ma garatay naa soo soconaya eho inanti kiilaaga dhashay ma la dhegtay sii dee maanta dhacayaanay marta ma dhehin hadday mar dambe dhacaan qasriga bannaanka kaaga turaynaya allahooye sii daan naa soo soco xanuunka finika la dhaho alaa kaa daweynayay dhaqsada dhaqsada dhaqaaqa dee waaryaha maanan ku oran karin waa askarigii wax aad mooday maaha 2 talaabo dib u qaada iska waran aabo khayr weeye inantaydiye waar bal istaaga hadda istaaga bal idinku dee istaaga maanaan idila hadlay war dee istaago i dejiya dhaqsada i dejiya amiirada idi yaraad kaale aabo qaale kaale soor waa ku kaa markaasun baa farxaan ku adoon raaliyan boqoraddii wax nagu amartay inaan amiiradda qolkeeda geyno saa ugu dhaqsaa badan weliba isla hadda markaasii daan qaadne hoy way kuu fiican tahay inaad inan iyo aabbaheed aad soo dhex gelin ood bannaanka ka joogta boqoraddaadi wanaagsanayd waxaad ku tidhaahdaa boqorkiibaad diidow meesha haysta una sheega aniguna inaan ahay amiiraddii yareed qasrigan welibana maangaa-an cambe ah oo xaggadaaba ka soo qaadatay abodhadhami waa kane waa dimika boqoraddii timaado inagu aragtana
سيدا درتد آبو كو دخصو وحان كو قولي عون انتاني بقرد دي إمن دخصا آبو دردامي بان كوري جوجيا محال ودان ومحال دعي صدق إمن كي قول آبو منكو معاني هي تردامي يا المدن فهمي لاه بقرد دي ميشان نيقو بقر كانو مي آدو قدون سينا وامير تادو قولي هيك السعدان way fiicantay boqorkiisa idantiisoo inaad dhageysataan waa mamnuuc maanta laga bilaabo inay amiirada yara ay qasriga banaanka uga baxdo beertana ay aado weliba ay soo goosatay manga socona maxal la taagantay qolkaaga aadi oo qaado bal iga qaado natuur baan ku dhimaanga gacantaada ku jira qolkaaga qaba dibna ugu noqo waxa muxuu yahay amarkaagu boqoradii mar hadda diiday inuu cambihiina gurigiisa soo galo aad tidhi banaanka dhiga xataa cambi yaraaba kaa badbaadila anaana gacanta waxa kala sheeba kuwe daara kala waxa daaraka wakaash allah gacanta iska dhaawaday yadwe waba fiicantaan dawo keenaadu in ninkan ku daweynaysan ku daweeyay aragadu hata sama fiicnaadugu amiiradayda qaaliga ahayde adiga gacantaadu ma dhaawacmin laakiin qalbigayga dhaawacma se sal woolo la yaaba na amo sida daraadeed hadda casharkii muusigu saasuu ku dhammaaday maxaa dhacna waxbaad ka qabtaa mayma xukuma qabaan kuyaga dadi ina mari boqoratayda yara baan jeclahaye alla gacanta ilaali balayaana ku danqale ina mari bal ina mari aan iminka jaban shina hal derish ku celcelinaya inantiina kadib dee hal sadadna may fahminayado marka aniga maskaxdiiba inay soo baxday u dhowdho sharcabaad baan u xidhay iminta inantiran waxba ma badi jiray haddii kala maskaxdeedu sharcabaad bay xidhan mitaliyay hee aad dabaa biryaay ugu yar hortaydaa soo istaagta baan kugu iri naabalina mariya kaale kaale boqoradaydiiyey meel kasta waan kuga raadinay amira biriya waanu weyneeyada naabalina keena haddana aynu daydayna maxaad sanyookay sida ula dhaqmaysaa inanteena deeddaa magaalada iska gasho waxaa soo aragto dunida ha kala barato indhoha u dalacanyadi lowdiina 18 gaadho qaangaadhay maxaad isugu dayi lahdaa inaad faanto inantaada hadday inantaada qof caadiyatay qasriga kamay carararteen baan ku yidhi wariya iyadoo carari mayse kuwa daba cararaya waa inaga inanteenu way weynaatay riyana way leedahay hadday go'aansatay inay riyadeeda rumaysanaa dee innaga iyo gidaaradan qasriga toona ma joojin karayno anigu aabbaheed baan ahay waxaan ku hadlayana waan garanta way fiicnaan lahay 18 sano ka hor inaad inantaada xaaladeeda aad ka fakarto ii sheeg maxaad adigu dembigii u gashay waxaanan ku xasuusinayaa boqorow in wixii adigu aad samaysay inantaada in laga jarayo adigaana ayaa dembiilow inantaada waxaa ugu wacan maxaad caqligaaga uga shaqaysay wada mar hore bees hadaba sanyo kade waan ku baryayaa mar kasta dembigaygaha xasuus anuu maalin kasta waan ka qoomamayaa dembigaa xunan galay ilaa weligeena waan ka qoomamamayaa waan isku ogay oo balaayo meelay taalle laakiin inanteeda beriya faraha ka qaad war faraan ka qaadayaa ma jirto ilaa intay ka guursanayso qadarkeeda ayaa sidaa inay u dhibtoota iyadu ma fahantay yaa laga yaaba inuu qadarkeedu sidan yahay laakiin mama baahna inaad adigu xidhxidhoda amiiradayda qaaliga xagaad qabataad ugu bal ii sheeg riyadaydan ku maqnaa hay amiiradaydiiyey maxaa dhacay bal ii sheeg sooniyey muusiga ma maqlaysaa haa waradii guri ka bixi jiray maxaa macnaha ku fadhiya bal ii sheeg ma ogtahay sooniyey muddo sannada muusiga maan maqlayn anigu ma xasuusataa hadiyaddii aabbahayay markii dhalashadayda haa ma safarka taalada cas ku tagtay oo weli maad xasuustaa adigu ahaa si wanaagsan
وان حسوست إلى هدا عادنا وان أفرحي مال انت وحيد عيمن كاغا شاكيا أهم غالد بابور أيام مريسي آدو دارين أيا وحوال بوان حسوستا مركا كبعدي موسيقاس أيام مقلي وحينا هيد مركي إغور ريسي إغور دنبيسي إن قصرقان كبحو كاري أمير ديدي قرح بدنيري abwaatan talada casaydan kaga sheekeynay dhamaan waxa madaxweyne raisul wasaaraha dalka soo mareena midan calan ka taagin male kan inaan tidi biryaani waqtigii uu dhamaaday abwaan iska tageynaa inuu waan soo socdaa abwa hey hey kamaan qaataani askare xagaad ku socotaa dhigaysaalaal ilaanta هوي استاذ جوتشي غاريغا اسمعوا كمان يا تاريخ جوتشي غاريغا تاريخ تاريخ حبت الكراسي وكفرية جوتشي غاريغا وحن كوكو دارانا يا ميرو تيدي وقتي غاسوحوها سيدي فيلن اوكالي فعنا الله يدي دو مركلا سوان نقضة سوانية انتان كورا ذرها لنقو ايام وليبا حبت دي سكلا نعلي لها كورا بريا ما حد كقبل يسا وقتيا هل كان وين القلكا قتك تابانك وان اوغي ميش ضربتين انشوق وقتك استاذ ضربته ولي بعدكو يا انا قو حويان ميهي القف اسكو حريسو وقتك دون تلد عنتد وقو قيني سوانا تسيحنيسو هداد اللو ده انا قو اميرة بريا ايان هاي داد يدن استاذ يتمن سنة ايه جرتا هدا اللي قبلا بني ما حكومي كرتي دانيقا قفنا ولي هذا الكيس كوري مو قادينا يا يري افكا غير بانكوري حتى لك بلابا ما امس هيو امر كاغر ما قادنا يا ولبا امنا يا دب ملها يقرا عصا دونت يقال لك وقتي كان اما جوجن كرتاني وحن دونا سمينايا كلمة دنبا كامو مغلي كرو دخسو قلقا قاد بريا اميرو تيدي بلسو قاني قوم هاد اللغة بلابا اميرا بريا قلقا دا يكو تريسا إلا انا نوغ امر دنبا بحيو ما فهنتين قلقا دا نكمو صاب بحي كرتو حتى بيرتا ما يمن كرتو محان سمي يانيقو قلت كان قلي محويا محان سمي إلا قورما ايان مروغدن ايه چوچوب كانان كو نولانايا adigu hata qofka kaliya ee aan dareenkayga uga warramo iyo waxaan tabanayo shoon goor ma ayuu imanaya qofkii aniga qafiskaniga saari lahaa ee nolosha macaankeeda i tusi lahaa sanyokay maana dareemayn inaad inantaada cadhiidhi ku hayso sannadii hore sidan ulama dhaqmi jirine bal ii sheeg waxa isbedelay aad sidan oo dhan iminka uga caburinaysa gaarka uga hayso yaa waxaan ku sheegayaa wixii loogu tala galay inaan sameeyay inaan sameeyay mid kale briya hadda da'deedu 18 jir ayay maraysaa waana qaangaad marka xagga sharciiga loo eego waanan u guurinayaa waliba ninka aan doonayo qasrigana farxad iyo ku soo noqonaysaa odaysiina hadda laga bilaabana briya kama baxayso waligeed xataa halkan hal waxba ku sheegayaa dhigayso wabi soo socdaa dad drama soo dhig kullayba doon buu ka mar oo u dhaaf daanan ogolaanayn baba qorow ma garataa hadalkaygaana si fiican hadda uga fikir wariyara rogaga si fiican u dhiga maradin kuuri kana kala bixi maxan kuuri isku soo laalaamay dhaqsada adiguna inaan taydiye waxay la maanta hawsha nambad wadaa sida loo hagaajiyo ma baqoon dhaqsada si fiican u hagaajiyo hawsha iga dhameeya boqoradii way imanaysaa iyo dhaqsada inaani ya maxaa samaynaysaan miyadan garan hawsha sida loo sameeyo weydiiside naa naga ama baanu ku nidhi kontan sano ayaan qasrigan joogaa wixii u wanaagsanay wixii u xuna waan garanayaa sidoo kalena waad ogtahay inaani mashaakil kasta oo qasriga yimaada si fudud baan kugu dhi inay ku dhammayso marka dhaqso orod boola u sheeg inuu quraacda u diyaariyo amiiradeenna yar dhaqso quraacda soo xare amirati yarida kaade watan quraacdiyaho alla
ونانيي لباد علي بقرة ديريت مجوك تقرويقا بلعن سنوردن تيارني يبل وكاسي أطبا يا بولا هي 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 ورتم حاد دقن كيسيقا ديكتا ميدا لكن سوليقا الباب كيسينو فريه هاي مركا يدو نقدايو كجرتا داق صباح بانكوري أنا عمتضى السيني صعو واي هاي ان محاجرة بولاي دوايا الباب قرد وسكحت بانكو بولا ارتكالي مرقوري وان كرين مضوى بولا حتى المقوى منا بولا يقول لا تدخلنا منا بولا يقول لا محسن من يداتنا داق صبري هاي حد وحل قاري وقتي ادولي لهايد واحد دولي يسمى لهان نقصي لانتايدي قراع ذا هون شركة وعنتو بهاي قراع ذنا ووحق وقمهم سنعن تضل عنابا ما يناني أنا مرة بقراع مدونيو ما يا أمير ديدي قراع ذا عن مركض قراع ذا عنتنا هدو وحلالا واحد دون تصمي ما قردتي نقصي عن مركا مينان عرارايا ذي وعاوني ساذي ألو ما تسمتي ناني إن أنت يدي سيفي عنو بفكرة هدي أد بنانك أو بحضة بنانك عيد كوش علي مجوكتو وصدا آبها عدي السين وكلا ساحبكو مليهد عيد انتظات عشهاي كو كرني سمهاي ستين مركا عيشك محاد كدوني أنا قرني واحد هذا الكاقة وكشهد أدي واد عشهاي لأنت نمنو لانكرتيد سيدا درادد بصوه الله يسا سماها هدي ساعتيق أنت يدقبو أو مستقبل كي قوحو نقندوني يشيك الله فعلا الله إذا أنا مستقبل كاغو كوشيغا أولي بنا قصري كان كأسارة إيه أولي بحبسي أنا كترتفعنا الله إذا